kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamijku waa diradda shabeel waxaan ahay abdicaseer guuleed khudbada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka warhayeen qaraxii ka dhacay caasimada garoowe ee maamulkaasi dhinaca kalena madaxweynaha maamulkaasi puntland ayaa waxa uu amray dhammaan laamaha ammaanka ee maamulkaasi in ay sugaan amniga deegaanada maamulkaasi mas-uuliyiin heer wasiiro ah ayaa maanta waxay dhagax dhigeen qaybo ka mid ah garoonka stadio muqdisho ee kubadda cagta lagu cayaaro ama tuulada sportiska sida utaqaan ciidamada ammaanka ee maamulka puntland howlgallo waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada garoowe goobaha la isugu yimaada sida maqaayadaha iyo weliba hoteelada ayaa lagu mamnuucay amar ka soo baxay maamulka gobolka banaadir guddi heer qaran ee ka hortaga cudurka coronaviruska ee somalilan ayaa waxa ay la kulmeen qaybo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulkaasi sidoo kale barnaamijka waxaa idin kugu soo gudbin doonaa qodobada kusoo korra intaan ku gudi jirno iyo qodobo kale haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtubeka shabeelle tv waa hagaagka indhaha wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani oo shir jaraa'iid ku qabtay magaalada garoowe caasimada maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ka warhayay qaraxaasi islamarkaana laamaha ammaanka ay ku raad joogeen dani ayaa intaasi ku daray in puntland ay ka warhaysay xogta qaraxaasi balse uu dhacay xilli ay ku raad joogeen laamaha amniga ee maamulkaasi haddaba dhinaca kalena waxa uu amray dhammaan laamaha ammaanka ee maamulkaasi in ay adkeeyaan nabadgelyada deegaanada maamulkaasi inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan reer puntland si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka nugaal waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryeenaa inuu naxariisti janno uu ka waraabiyo intii ku dhaawacmatana ilaahay u boogadhayo runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada garoowe ka dhaco waa qadar eebbe waxaase ilaahay idinkis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arintaas ay mutaysan doonaan puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay cabsi iyo baqdinna aysan na gelin waxaan aada uga tiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay markiisii horena ciidamada puntland ka tirsanaa nin geesi ahaa tiisii baa gashay waan ka tacsiyana waana kana tiiraynsannahay laakiin namana cabsi gelinayso nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta gaar ahaan soomaaliya xoog ku leh laakiin dhacdada xalay ka dhacday garoowe iyo dhacdooyinka puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh dadka reer puntland waa dad dhiifoon laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkha la geliyo waxaan ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii ilaahay idan ka dhigo dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa lamidkaba aan uga hortageyno kuna
عربتنا إنان كهول قلنا هدي له هذا كده شركة شلي دولة أيالاتي وجودية للدجالن كعذر كورونا فارس كأمني قال له بذا بق عن كوضع يالنا رنتي وحيابها عن آد حقوقه ده لأنه وحيا هيت إن دت شر وضع يال أي برتلمامي صنع يعني إني كفاءة إستان وناج يهرو مرك بنتلان أي جارتي دت كحن شعب كان إني نقدان شعب ديدن ظلمي شعب ديدن أرجع جحسي شعب سفدوبا وحي موجنا إذا دت كنوع عاسو على ود النوع عاسوته حقوقه ده والهليني ديار جروج الدول دواء أجري لكن تحل دعاء قدر دعاء بأحد لكن وحي أحد فل حكتي سنة ما المه كان لغة لجورة جوجي وحي إدمان أبعد دعاء لكن نحن شيئا ندوينا هرير بنتلان دولة دولة إن ديار وتحي إن أي أرنت هسك شقيسه وحن يجينا كعد سنة إن أي دولة سدوا ولا شقيان لا مه أمنجا إن قانا ذا إيو ورس حافظات كأتكلم عن دون تان ورباهنته وحكو صباح قضاء بدورة ومهم سيني هاي إن دولة هاي أده هيدا أردن لوجه هيو مدة سوا سعود إنت لقاه بنا يلا بحاله حالة عذر كان أورنتي يسجل نفتر كيس أمنية صلق وأه أو خطر نفاد يدنا وجهان إن سأدق لوجه شقيه سيدي دادك أمنو قودي بدقب كودا جريد إي عافماد إي نولوليد باللوسو لها وحا أي دولدو قادة تلابو ينكو آدن أرمهاس وغمهيم سن إن هاي أده الدولد اللوجهيو سيدي أي غهر تغيل هايين حالده أمنو حمو أي سبابا إي أرقاق حسادا إي عذر كورونا فارس لبادبا وحي سو صارتي أوامير دورة وغمهيم سن تهي دادك سلو إلاليو نفطه إن أي أهجان سمادن تعليماتك أما فريمها كسويرية جد جا للدجالنك كورونا فيروسك وهو الرأي إن أي إلاليان الصباح يذا يملها أي جوجان يسوء ما شها إيو وحيابها صوابك العاف ما در هذا اللوقة الغادك رحنونكاس وعيد دولد صور ركتي إن للجوجيو دقائق أوردن لحظة مخرب نمو إلا أيو شنت أروه نمو كود بشه سو صعته وحي كبل هودا وحمد يسن إلا أي شن يتبانك أبريل إنت عنك هو بينه إنه حالة عاف ما جي جينا سيدا أي تهاي هدي الله بهذانا كر أي الله سقاد دهنا وح سيدا وكلاته عيد ما الدولة أوردن هيجن لو قليه إن أي أمني جنا سوغان أوامير تكو أعدن كورونا فارس كأي سيدي دتك أي ماركتي هو عيقلين لها ينام أو شقين لها ينام أو شقين لها ينام هاي أدها كو شقال إيغان إن لو جهيو وحي دولو دقادن دونتا إن شاء الله تلابوين أرمها كو سابسا وإيكو حكمين إيسو نمان دقاق يدا إيسو صباح يدا وحي أبورتي صندوق إيكو شبت نقاليه إيوه ريجي إينا رجين إيسو dadka muhsiniinta iyo dadka Soomaaliya caawiya in ay ku soo shubaan maxay yeelay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo awoodda dawladda Puntland ay leedahay runtii wax isku dhigma ma aha ilaa hadda waxaan abuurnay xarumo karantiin waxaan diyaarinay tababaro shaqaale waxaan hawlgelinay hay'adaha dawladda oo dhan inay arintan ka shaqeeyaan waxaan xakamaynay dhamaan waxyaabihii sababi karay intii karaankeen ah لكن سيداس أي تهاي أودينا دقالة ولي وأي كوابن تهاي وحن رجينا أيضا ندد كرير بنتلان جودهان إن كوابا قيب قاتان النجو أوك دد فربضان ورير بنتلان ودي بده كسو عاوين جري روح دودا إن الظروف هذا أي كسو جينهين جريوه دي جوعان أي سشقين دخل جود وشلمي عليه كاس جود إن أودا ديار جرونو سيدا كلاته وحاسيكو من الجار اللوجي جي عشورتي سلستكس كهيد وأهيد إن بيشان كودي بلامته صوبهاس عن رجينا إنه كرر كله سعرك أنه كتحدرنا وحن سيدوه كلاوتا قنع استدك وعصانينا إن أيسان كوكردين بدا عدها ضروري اه إيو نوع كستي إيهين دادك وقفا إيدي إيسان فرصد محايا لي قفك قنع استا أو مركان وكلاوتا قفك من كفا إيدي استا
maalkiisa iyo xoolihiisa ilaahay barakeyn maayo marka waxaan kula dardaarmaynaa inaysan ka faa'iidaysan fursadaha noocaas waxaan sidoo kaleeto fariimahayaga ku jirta in kaydka Puntland yaala loo hayo dadka reer Puntland wixii kaleeto oo lasoo waaridi karan in lasoo waarido si dadka khatartan oo cabsi badan laga baqayo inay bilaha ay sii soconayso inay sii kordhaan ayaa waxaan rajaynaynaa iyadana in diyaar garow aada u adag laga yeesho. Muhiimadda war-saxaafadeedka ayuu ku qoran yahay xooggiisu. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda dhammaan inay awaamiirtaas ay fuliyaan si habsami leh ay ula socdaan. Dowladduna shaqadeedu xooggeedu wuxuu noqon doonaa guddiga arrimahaas ka shaqeyn doona iyadana oo ah heer madaxtooyo anigu aan guddoomin doono waxaan si dhow ula socon doonaa ama shaqooyinka kaleeto oo dhan u joojinay inaan xoogga saarno amniga dadka muwaadinka reer Puntland si uu badqabkiisa u helo intii karaankayaga ah. Dareenkaasaan la qaybsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa khatarta xanuunkan inuu sii siyaadayo, khatarta uu kusii badanayo Afrikana baqdin badan laga qabo, khaasatan geeska Afrika. Kaysas badan oo Kenya way korbay usii kacayaan, Ethiopia korbay usii kacayaan, xuduudaheennu weli siba isugu yaacsan yihiin. Inkastoo Puntland ay goosatay in dadka deegaanada kasoo galaya la xanimo wixii iyadana maanta ka dambeeya, waxaan aada u rajaynaynaa dadku inay meelahooda ku nagaadaan. Soomaalida nin walba meesha uu joogo inuu ku nagaado ayaa ah sida ugu wanaagsan ee ka hortag loo samayn karo. Socodka faraha badan in la iska daayo, kuwa dibadda jooga inay guryahooda joogaan, kuwa gudaha jooga inay joogaan, in wixii lagama maarmaan oo dhan ay dib u laalaan. Annagoo duruufta dadkeenna qadarinayna, dad badan oo xoogsata ah waxaan rajaynaynaa iyaga oo quutul daruurigoodana raadsanaya, laakiin inay aada u taxadaraan, xirtaan qofkii shaki iska qaba aaladda ama maaska afka lagu xirto, dadka inaan la salaamin, gacmaha in si fiican laysaga dhaqo, in si maaragtay taxadar leh loola dhaqmo xaaladan caafimaad, in guryaha iyo meelaha ciriirka iyo caruuraha iyo dadka dhan oo wada waayeelka ah inaan la isdhexgelin intii la kari karo, intii la kala fogaan karo. Kulamada aan laga maarmi karin in meelo furan lagu qabto, in meelaha xiran iyo dadku ay isku qaadsiin karaan ama isku dhow yihiin xilliga ay wada hadlayaan in aada looga taxadaro. Waxaan bulshada reer Puntland dhammaan ugu baaqaynaa in ay gacmaha isqabsadaan, inay u diyaar garoobaan dagaal aan dhammaad lahayn oo mar walba taagnaanayo, maxaa yeelay horumarku mar walba wuxuu u baahan yahay sacyi iyo dagaal joogto ah marba xeeladiisa leh. Hadda waxaan na haysta waa Al-Shabaab iyo coronavirus, labadaas ayaa waxay noo yihiin hortabinta koowaad ee dowladda Puntland iyo dadkeedu ay rabaan inay iska caabiyaan. Siday hore ugu guuleysan jireen cadowyadan ayay ugu guuleysan doonaan haddii ilaahaydmo. Arrinta caafimaadku runtii walwal badan bay nagu haysaa, waa xanuun ilaahay naguma keenay ka daran argagixiso kasta oo ay adag tahay xakamayntiisu. Sida aan ka arkayno dalalka hadda waxa ka socda, waxaan arkaynaa dalalka qaybtood oo horumarsan oo dhaqaalahoodu kubaxsan yahay ama awooddooda iyo imkaaniyaadkooda ay fiican tahay in maalmaha qaybtooda wax kun qof ku dhow ay maalintii dhimanayso. Arrintaas runtii cabsi weyn bay nagelisay. Waxay u baahannahay dadkeenna in aan hadda awoodda aan leena waxa waa inaan digniin iyo ka hortag samayno. Xaaladaas waxaan ilaahay ka baryana inuu noo keeni, ilaahay inuu naga hayo. Aada baad u mahadsan tihiin inaad fariimaha iyo tacliimaadka ka imaanaya dowladda inaad qaadataan baan rajaynaynaa haddii ilaahaydmo awaamiirtuna siday tahay loo fuliyo. Ciidamada amniga iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaan faraynaa dhammaan awaamiirta soo baxda si dowladda in loo fuliyo oo aan dib u dhac lahayn oo la iskula xisaabtami doono. Dadka dowladda mas-uulka ah awaamiirta waa inay siday tahay u fushaa, lagu khasbaa danahoodana way wax danta ku jirto. Ciddii diidana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. Aada baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. weli waxaan kugu jirnaa arrimihii Puntland. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi ayaa waxa ay howlgallo dad badan lagu soo qabtay ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay magaalada Garoowe xarunta gobolka Nugaal ay ka bilaabeen howlgallo kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Nugaal, waxaana ciidamada oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan lagu arkayay iyagoo howlgallo ka fulinaya xaafadaha qaar ee magaalada Garoowe.
goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay galeen guriyaha qaar hasay shaalka ugu badan ee howlgalka uu ka socday taagaarka xaafadda ku dhow halka uu qaraxa ka dhacay hasay sheeysan jireen dad wali lagu soo qabtay howlgalkaasi taliyaha ciidanka booliska Puntland jeneraal Muhiiddiin Axmed Muuse wasiirka arrimaha gudaha ayaa si wada jir ah waxay u sheegay in ay hayaan xog ku saabsan qayb ka mid ah qofkiis qarxiyay waxa socda baaritaan lagu jiro xaaladii maareeyta qaraxaas ka dhalatay iyo cidii ka dambeysay qofkii hadda isqarxiyay macluumaadkiisa qayb ahaan waa la hayaa waan lagu daba jiraa in la helo tafaasiil inta ka dheeraya sida la xusayba waxa laga rabaa dadka reer Puntland meel ay joogaan ba in arintaas dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka sharwadayaasha in laga feejignaado in loo diyaar garoobo haddii la hayo in la iska dhaciyo oo meel looga soo wada jeesto isla mar ahaantaasna in ay dadku la wadaagaan hay'adaha amniga booliska iyo hay'adaha kala duwanba waxa la wixii ay xog hayaan ee arrimaha la xiriira la iskana kaashado dowladana hadii la hayn waxa ka go'an in arrimaha ka dhacaya ee dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Puntland oo hadda tan caawa dhacday caasimadda garoowga ka dhacday ugu dambeysay in laga falceliyo tilaabooyin laga qaado dadka reer Puntland hadii la hayn ay nabad ku noolaadaan aad iyo aad baan mahadsantahay xaaladda magaalada Garoowe ayaa saakay degan waxayna ka duwan tahay maalmihii hore ee la soo dhaafay waxana magaalada laga dareemayaa howlgalka ciidamada iyo nadiifinta goobtii uu qaraxa ka dhacay kulan gaar ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu shaaciyay in heegan la geliyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi waxana lagu amray laamaha amniga inay cududooda isugu geeyaan sugidda amniga iyo kahortaga cudurka coronavirus go'aan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in heegan lagu geliyay ciidamada kala duwan ee Puntland waxayna ku soo aadayaa xilli qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Garoowe oo lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal waa hagaagayn daawad yaal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira waxa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo kaga qayb galay madaxda dalalka iga jir degdeg ah oo ay kaga arinsanayeen qatarta cudurka corona ayaa ka warbixiyay dadaalada mideysan ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u istaageen ka hortaga cudurkan shirkan oo ahmed madaxdu ay ku xiriireen mareegta gaarka ah internetka ama video conference ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu kala wadaagay hoggaamiyasha kale ee dalalka igaad xaaladda badqabka caafimaad ee dalka halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka corona iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka ah daryeelka bukaanada cudurkaasi in uncertain time for the world as a whole The international response to the coronavirus is commendable, but it is indicative of how unprepared the world was for an epidemic of this kind. Our global collective response, which includes targeted public information campaigns, social distancing, closure of public spaces, institutions and businesses, restriction to physical movement and quarantine of affected patients is also a sign of how little we actually still know of this deadly virus. Accordingly, what matters more than anything else today is cooperation, collaboration and common actions in keep each of us citizens safe. In Somalia, we have 3 reported cases of coronavirus so far, and we have since taken all necessary measures and policy actions to combat and mitigate these effects and impact. While the Federal Ministry of Health and Federal Member States health teams and experts are doing a great job on the ground,
Still, Somalia is vulnerable to health emergency in this scale because of the infancy of this health system, of its health system and infrastructure, which are only now starting to take shape. I wanted to thank Dr. Abiy for distributing the testing case. Hogaamiyasha IGAD ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka koronaha, sidoo kalena waxay isla qaateen in lagu dhiirigeliyo xirfadlayaasha caafimaad ee ka soo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Dhinaca kale, waxay isla garteen in la sameeyo qorsho isku dubarid iyo xoojin iskaashi dhammaan wadamada IGAD ay kaga hortagayaan cudurka corona, iyadoona la isdhaafsanayo khibradaha qorshaha wacyigelineed iyo guud ahaan xogta ku saabsan cudurkan. Madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalay shirkan ayaa diiradda saaray hanaanka loo aasaasi lahaa sanduuqa dhaqaale ee heerka IGAD ah, kaas oo wax looga qabanayo xaaladda degdega ah ee la soo gudboonaaday dalalka gobolka. Shir degdeg ah IGAD ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Umar Geele, wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Mudane Riek Machar, wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Xamduug, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, xogeyaha urur goboleedka IGAD Weka Gabyaga, madaxweynaha Soomaaliya ayaana qadka internetka ee qaabka video conference ah shirkan uga qayb galayay. sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseen masuuliyiin heer wasiir ah oo ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta ee stadium Muqdisho. Qaybaha inta badan dhagax dhiga ayaa waxay tahay qaybta tababarka ama calaamadaha ay ku qaataan ciyaartoyda iyo qayb kale oo muhiim ah kaa lagu talagalay in lagu dhameystiro garoonka. Dhawaan ayay ahayd markii garoonka la dhigay rooga cagaaran ee lagu ciyaaro sport ay kubadda cagta, iyadoona hadda la leeyahay xilli gabagabaha ayuu marayaa in xariga laga jeeto markaana uu dib u bilaabo howlihiisii muddo 30 sano ah kadib. Garoonka kubadda cagta stadium Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay garoonada ugu waaweyn ee Soomaaliya, iyadoona bil samaadkii lagu ciyaari jiray ciyaaro heer caalami ah. Haddaba munaasabadani dhagdhiga waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, hogaamiyaha iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xubnaha guddiga 60 guurada iyo 20 guurada, xuska 20 guurada iyo 60 guurada, asalaamu calaykum dhammaan miidiyaha kooxda runtii sharafta leh ee nooga qayb gashay tartanada caalamiga halkan maanta nagula sugan. Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa wasiiradu sheegtay, maanta halkan waxaa jooga wasaaraddii dhallinyarada iyo isboortiga iyo madaxdeedii, waxaa jooga xiriirkii kubadda cagta Soomaaliyeed iyo madaxdoodii, waxaa jooga xubno dhowr iyo 20 iyo ka badan oo ka socda guddi loo magacaabay inay weyneeyaan 60 guurada qaranka Soomaaliyeed iyo 20 guurada markii dowladda Soomaaliya burbur kadib dib loogu soo yagleelay carte. Waxaanu la dabaaldegaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii sidaa wasiiradu sheegtay, annaka dowladda nabad iyo nolol ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaa naga go-aan sanadkayagii 4-aad annagoo galnay inaanu dadka Soomaaliyeed tusno waxqabadka dowladda intii ugu badnay.
waxaanu doonaynaa inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 173 iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed inaanu tusno inay soo noqotay sharafkoodii dowladnimadoodii xarumahoodii kuwa gaarka u lahaa inay ku ciyaari jireen iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliya inuu soo noqday qabkii Soomaaligu inuu soo noqday guda iyo dabad maanta dowlad fiican oo rajo leh ayaa jirta aad u fiican waxaana loo xil saaray muddo ka hor iyadoo aan ay waxoogaa naga xigto ama dhowr bilood ka hor xuskii lixdan guurada in marka horese lixdan guuradu ay tahay sanad xidhmo weyn oo sanadeed oo lagu qiyaaso qofka ama bulshada jiritaankeeda muddo waayeelnimo ah ayaa naloo diray maadaama aynu waxoogaa hoos u dhacnay oo doorkii aynu ku lahaan jirnay afrika iyo caalamka burbur iyo qabyaalad iyo isdil ka waxay inoo keentay aynu waxoogaa hoos u dhacnay in markaan la taagan yahay xilligii si guu fiican dib loogu soo kabtay dowladnimadiinni soo noqotay adduunkii layna ka tixgelinayo dowladdu awood u leedahay inay dadkeeda wixii hadda ka dambeeya mas-uul ka noqoto sida haddaba ay uga tahay dhallinyaro badan oo caalamka ku xidhnay dowlad heleen oo markii ugu horreysay 30 sano oo la soo daayey waxaanu ku heshiinay ama qorshuhu yahay guddiga iyagana oo wasiiraduna ku jirto na loo xil saaray inaanu xukuumadda oo dhanna lagu amray inaanu muujino waxqabad aad u jeedaan xarumaha ugu waaweyne la furi doono lixdan guurada waxaa ka mid a muqdisho stadium maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 4 xarumood oo sidaa la sheegay xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed hoteelkii stadium muqdisho iyo 2 garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaasha weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo hadday tahay footballkii hadday tahay basketballkii hadday tahay garoomada yaryar ee lagu soo diyaar garoobayey kulli in dib loo sameeyo runtii wasiirada Khadiija iyo wasaaraddeeda iyo xiriirka kubadda cagta dalad iskula jira oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay rajo u abuuraan caafimaad u abuuraa wax la yihi maskaxdii fayow ayaa wax hogaamisa marka qofku haddaanu dhaqdhaqaaq samaynin ma fayoobo unugyadiisa iyo dhiigwareeggiisa oo dhan baa mushkula ku jirta marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo dhallinyaradu fursad helaan meel ay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa waa aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa hawsha weyn ee ay hayaan iyo sidaa wasiiradu sheegtay wareegto prime ministerka ka soo baxday hay-adaha dowladda uu ku amray in mid waliba xarumihiisa dhiso isxilqaan ku dhiso wax bulshada Soomaaliyeed la kaashado inay noqotay wasiiraddii ugu horreysay xarumo waaweyn ma waliba tahay meel qaabilsan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dowladdan nabad iyo nolol u ah bilar inay dhallinyarada dhisto si ay berri u noqdaan hoggaankii Soomaaliyeed niyaddii Soomaaliyeed inay noqdaan marka wasiir iyo xiriirka kubadda cagta waxaan idin leenahay hambalyo anigoo ku hadlaya magaca guddiga oo idinka laftiina ka tirsan tihiin mashruucyadan waaweyn aad ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada u samayseen rajada markii stadiumka la furo aynu heli doono dhallinyartaasi 30 sano waxaa lagu dhihi jiray waa homeless waa guri maleh sidii qof aan guri lahayn oo qaxooti weeya la dhihi jiray jabuuti baa hoosti garayn jirto dal walaalaheena hadda kadib iyagaa dad hoosti garaynaya halkanay keenayaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dhagax dhigeen halkaasi waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay ciyaaraha markaana waxa ay sidoo kale ka taariikheeyeen muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed garoonka kubadda cagta stadium muqdisho wasiir Khadiija Gooreen halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in sportiska uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada isla markaana ka wasaarad ahaan ay ku guuleysteen in garoonka oo muddo burbursanaa isla markaana ciidamada AMISOM hoy u ahaa muddo dheer hadda yahay mid lagu cayaari karo isla markaana bilicdiisa iyo horumarka xilligan ka muuqanaya uu yahay mid aad ugu dhowaan muddadii 30 sano ahaa oo dalka burbursanaa sida uu ekaa garoonka bismillaahi raxmaani raxiim waxaan taagannahay qayb ka mid ah ama barbar ka mid ah ama dhinac ka mid ah garoonka ciyaaraha ee muqdisho stadium guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda
iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha 20 guurada ee dib u urashada qaranka Soomaaliyeed wasiirka warfaafinta horumarinta dalxiiska xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye dhammaan xubnaha guddiga heerka sare iyo guddiga farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga oo ugu horeeyo agaasimaha guud agaasimaha waaxidyada iyo la taliyaasha ciyaartoydeena da'da yar ee ah tiimkii nooga qayb galay ciyaartii Eritrea oo halkan ku sugan saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee dhamaan maanta waxaan u taaganahay sida aad ku aragtaan boorkan munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed aniga ku hadlaya magacayga magaca Olambikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabadan mudane gudoomiye waxaan ka duuleynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyadoo taas ka duuleysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheen mashruucan saddexda wajiis isku jira waa in headquarter-kii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinacan naqshada ka muuqaa dhinaca headquarter-ka oo uu yahayna waa kan halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarrada ama almiintada naa waa kan halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan saddexdaas oo dib u dayactirka lagu sameynayo iyo headquarter-ka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoomada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin waa fursad ay noo tahay waana ku faraxsanahay mudane gudoomiye inaan noqono wasaaraddii bilowday inay si xilqaan iyo isku tashi ah ku yeelato wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana hirgelinaya mashruucan waxaana bixinteeda iska leh caalamka oo garab naga siin doono insha Allah. Guddiga heer qaran ee ka hortaga u diyaar garowga xanuunka dunida afeeye ee coronavirus ama COVID-19 ee maamulka Soomaaliland ayaa kulan waxa ay la yeesheen saxaafadda madaxa banaan ee ka howlgashay deegaanada maamulkaasi. Haddaba gudoomiyaha guddigaasi oo shay jira ee argisa ku qabtay ayaa waxa uu faahfaahiyay waxyaabo badan oo la xiriira qaabka wacyigelinta warbaahinta uga qayb qaadan karto cudurka coronavirus ama COVID-19. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مضان يا لي مرويم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تاكد إلا إبا مهلا ما انتاك اسموكين كانين أفال قبنا خرجينين إلا هاي النقو وضو أفال قب كاسي وحنو ما تشكور لي من ذي سيدا وسيرو يليش أغان inaanu aafadan aalam ku soo korodhay xanuunkan sida degdeg ah u fidaya ee saameyn badan ku yeeshay adduunyadii gaar ahaan dalalkii ama dhaqaale ahaan u dhisnaa ama caafimaad ahaan u dhisnaa uu ku horreeyay runtii ilaa imikana maartay maare loola yahay lana arkay inuu soo fidayo
oo maanta qaaradda Afrika ku noolahay ku dheeda uu soo galay haba ku yaraadeen gaar ahaan geeska Afrika runtii weli calaamadiisu ku yaryihiin. Haddana inagoo Ilaahay tala saaranayna waxaynu ku dadaalaynaa sidaynu maartay isku bambaarin lahayn ama isku wacyigelin lahayn. Waxaan maanta idinkayda ku yeernay inaan hawshan laydinka lahayn oo maanta markay dhibta intaa leegi soo fool leedahay inaan hawshan la kala lahayn qaranku sid u dhan yahay qof walba inaga midana mas-uuliyad wadareed bayna waa saaran. Mas-uuliyad wadareed yaana waa saaran inaan mas-uuliyadda wada yaraynno baa horta adigisoo aan maanta idinku nimidnay oon isku sheegno in mas-uuliyaddaasina waa saaran tahay oo aatu aan la isku rariici karin tu aan la isku dhaleecayni karin tu aan cid lagu ceebayni karin midla tahay laakiinse tu la isku tilmaami karo wixii la arko inuu maarta raayi wanaagsana ama talo qof ku hayo in la isku tilmaamo si togan la isku tilmaamo laakiinse mar walba waxaan wax tabana laga dhigin yaanu isku nimidnay waxaan dhammaan leenahay idinka iyo ummadda reer Soomaaliyana maqlaysaba hawshan culays yaabaad ka soo socda haddii aynaan ka maanta ka diyaagaroobin inagoo Ilaahay baryayna Ilaahayna tala saaranayna waxaa marka koowaad waxaan noqonaynaa talada Ilaahay baan noqonaynaa waynu xaq Ilaahay u noqonno oo inteenni maanta waxyaabaha fawaaxishka iyo macsiyada iyo maarta xaaraanta iyo wax ka ku jiray inuu qof walba Ilaahay soo toobad keeno hanuunka waxa loo arkayaa horta runtii hay ahaaday haddana in addiyada lagu kala sifeynayo oo maata ilaahay ku kala maydhayo iyo muuqda kow inay niyadeena wanaajisano waa wanaagsan waa kow laba sida wasiiradu sheegeen run baynu isku sheegaynaa run baan ku dhaqmaynaa been ku dhaqmayno itaalkeenna aqoonteenna waxaynu haysano waynu wada ognahay wixii run aynu isku sheegaynaa idinka ku dhiino runtaa ku dadaashaa ma loo baahanya taas waxaan leenahay war aynu midowno hawshaa iyalaan ummadda reer Soomaaliya idinkii intii dhehor joogta iyo ummadda reer Soomaaliya kala hadday ganacsan tahay hadday ganacsada yihiin hadday culimo tahay hadday aqoonyahan tahay qof walba waxa la rabaa fariimaha caafimaad ee ka soo baxay wasaaradda ee adduunyadiiba ka imanaya meel walba maanta ay dhib yaraysay social media uu dhib yarayay meel walba tallaabooyinkii laga hortagay xanuunkaasi la sheegayo in aad loo raaco oo aan la dheerasan iyo horta loo baahanya dhammaantii la loo baahanya taa waxaa idinku xiisiinaya warbixin saa la sheegay waxaad moodaa saxaafadda qaarkeed waa taraaraysaa qofka cidda odhan karta xanuunkaa wuu qabaa kow waa wasaarad baa inoo qaabilsan wasaaradda caafimaadka weyn markay xaqiijiso ee hubiso waddan walba cid baa u qaabilsan waana wasaaradda caafimaadka meel walba waxaa adalkaysaan laga dhawaaqaya leeya maanta waddankii heblaayo waxa uu soo dhacay afar qof waa markii la confirm gareeyey bay wasaaradda ku dhawaaqday ayaa la geliyay sistamkii marka horta aanu iska ilaalino hadalka lala hor ordayo waxay ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspecti ama laga dareen ku jira ninkaad muwaadinkii aad shaaciseenaad fadeexada ka dhigteen reer hebelka magaciisa sheegteen iyo laba qof oo kale oo nin jeeris yahay saddexdaana waa laga qaaday dhacaankii waa la diray markuu warku soo noqdoon baa la odhan karayaa ma qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo inta ka horreysa inta tidhaahda waa hebel baa qaba iyo hebel ba ku dhacay xanuunkaasi ee waa dambiilo qaran shaqadiisii ma haysaga waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhigaysayseen oo qolada reer maamulka salal ay ku dareeneen dadka kasoo gudbay wadoogtii runtii xaqiiqda iyo inaan ka gudbin jabuuti iyo etoobiya innagu si aynu kala xidhi karnaa ma jirto total baabuur baa kala xidhmas iyo labo maata jidadkii iyadoo ka iska tallaabayna laakiin dadkeennu labaa dhanba soomaaliba aynu ku degannahay dad wada weydeen jabuuti markii mustaqbal gumaysanayay ee boqolaalka saliid lagu xiray haddana waa la gelayo maanta wad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi furan haddii albaabka la xidhay la yaqaanay boqol wada oo kale laga soo baxayana geestiin
oo qof iska lugaynaya baaya badan Itoobiya ka daari waa sala shugo dhowr koob kilometar naga dhaxayso meel ay kontrol ka dhamaa wala dadaalaya reer maamulka serbaka saddex kamida dadkii jawid ka soo ama kuwan kala tagay kala ka soo noqda ayay waa kuwan la saado socotiin meel kasta oo bar kontrola inta badan dalka xuduudda jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Itoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo carfad baa jooga waa la taskaraya waa la hubsadaa waxa weysan goolay inoo tooma qoro waa caafimaad waxa weyna waxa weyn xumad degdega saddex qof ay xumad ku arkeen way dadaaleen saddex qof bay gooli ay magaalada uga joojiyeen halkaa bay cunto ku siiyaan waxay leeyihiin waa barcidu soo diro ha la taskarayo wasaaradii shaqada kuwaad baa loo yaa u tegi waa la soo laga soo qaday dheecaanka waa la diri waxaan amar ku siinay kooladaad joojiseen sidaa ku aqbaartaa ku heen joogaan waxaan inta ahaynoo walid cid kale tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro waxaa soo raaca dadkii diyaaradaha ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ina shalay diyaarniman afar cisho hore dadkii nooga yimiday propaganda badan baa laga fidiyaa sidii adduunyadu isticmaalaysay yaa maratay iyaynu u kaarantiilmaynay si iyaga loo ilaaliyo dadka imanaa loo ilaaliyo afar hotel saa la sheegay u kala jiraan afartun cisho baa loo tirmaya maadaama lila xanuunkani afartun cisho qofkii sabo halgeynu ka muuqan laakiinse waxaynaan culimadu isku raxsan yihiin afartun cisho gudahood waa ku soo baxaya alxamdulilah intaa maanta la geeyeyna kudheelada yaallaana weli wax ka soo baxay ama qof cusubo ka soo baxay ma jiro dadka xanuunada gaarka iska qaba way badan yihiin xanuunkii hore jiri jiray baa fara badan ninkaa maanta lasoo dhigay social mediaha dadka arkay baa ku jiro caagu caaggan waa kaad garanayseene allah naxariiste muxuu ahaa odayga iskeersa inaga haba oxygenta u sidanaya isna nooca oo kale dadka oxygenta u bahan oo kale kamid aha iyo ninka maanta beshinka qurca jooga dee wixii iska jiri jiray haddii xagga kharibada loo sawiro waa nasiib darro marka dadkaa ilaa maantaan haynaay dad weli aan marta wax ka soo baxeen maaha laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhaqtada ku joogaan wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geynayo amarkii u dambeeyay bixinana wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aad ugu farabatay in hadda laga soo qaadi dab amarkaasina u baxay waad la socotiin waxaa ku jiray dadkeena maanta aynu hayno ilaa dhowr afartan qof oo reer Soomaa reer Puntland iyagana maarta muddada war haynay kolkaa iyagii la xidhiidhay reer Puntland waan qaadaynaa toos baan u gudbaynaa iyagaa gacanta gelaynaa intaan aynu haynay inta cisho waa dhan iyaga hayn doona taasina waa waxaase ka mid tahay wararka dadka gaarsiinaysiin waxaa kale waxaa qodobka kale wuxuu noqonayaa saaad sheegteen awaamirtii ay gudub gaadhay awaamirta waa la fulinayaa kuwan waxaa jira xalay soo saareen guddigii madaxweynuhu magacaabay degmada Hargeysa magaalada caasimada Hargeysa oo meesheena ugu culays badana oo ah meesha ay maanta ku nooshay dad milyan hal milyan oo qof waxay awaamirta ay soo saareenna waa mid sidooda loo fulayo waxaa waxay awaamirta guddiga soo saareen waa mid sidooda loo fulayo dhammaan magaalooyin kale waaweyne gobolkuna maarta waddankuna way sidaasi raacayaan in dhaqdhaqaaq habeenkii la joojiyo sideeda kalena maalintiina awaamirta si waa la fulayaa waa saa la sheegay da inaan ee sidii aan hindiya iyo bangladeshiyo aan booliiskii aan dhiibno iyo dad mutadawiciin u dhiibno maarta ee ula fudfuru dhiidhiidha la geenla iyo maa loo baahanyahay laakiinse bulshadeena waxaa leenahay waa in la amarka la fuliyo ururada aan loo maarta meelaha la isku imaan la ururayo in maarta la yareeyo waxaa kaloo inoo balana inaan dhammaanteen amaradaa sheegano iyo kasoo iyo wixii awaamir kasoo baxda wasaaradda caafimaadka
inaan dhammaantiin u gaasaanoon idinkuna fidinteeda aad u weynaysaan oo mar walba inta wixii la soo saaro aad iyo aad u weynaysaan yaa inaga ballana wax kale inaga ballana in hawshaasi ay dhammaanteen madax iyo majaba in gacmaha isku qabsano la dagaalankaasi iyo u diyaargarowgaasi arrintaa maarta qaadka oo kale ka hadasheen madaxdu intaad fikiraysaan in laguba fikirayaan sidaa culayska u leeyihiin ood garan karaysaan waddan dhan oo intaasoo kilomitir xada joojintiisa dhibtiisa laakiinse haddii laga maarmi waayo wixii laga maarmi waayo maalin bay batalaaba la qaadayay ama sida loo yaraynayo waa wax ima doona laakiinse maanta xaalad aynu ku jirno laba dagaal maba gali karno inaan wacyi gudaheen ka shaqayno iyo inaan dee wixii aynu resource iyo inta yar ciidan haynabaan ku jeedino jaabban kula dagaalamaynaa labaasi nooma suuragalayaan laakiinse waxaa muhiimadu tahay inaan gudaha ka dagaalanno inaan dadkani qayilaya ama wajaadka iibsanaya qudhoodayo ku xisaabtamaano dadku wax iibsigooda iyo kale iibsan kala fogaadaan markay ay cunayaan kala fogaadaan intaba tallaabooyinka caafimaadka la sheegayan nin wal bulsho kasta qaybo kasta bulsho ka mid ahi inkastoo dee noloshii ay adag tahay oo dadkiiba dadkaa boqolkiiba dee kala badh yoomiyaha yihiin oo ay culays baa naga saaran yahay dee sayladihii iyo dhulku waxa lagu yimiday haddana inaan labadii arrimoodba isku dhex wadno inoo noloshiina wadna haddana aan arrimii kahortegii xanuun karaa hadday tahay salaanta iyo hadday tahay isku dhawaashaha si walba hadday tahayba inaan aada iyo aad aynu u wada lelana iyaynu u baahan nahay waxaad maqlayseen ninkii saaka wararka dhegeystay muqdisho wararkeeda muqdisho waxay ku taallaa baddii bay ku taallaa hadday mamnuucdayadu dee afar diyaarado baa tageen afartan waddoo kuma furna haddana waxay barnaamij maanta waxay soo daayeen leeyihiin jaadka waa la mamnuucay waa lagu qaylay muqdisho ood waxa lagaaba dhegeystay saaka baalaa wasaadada waxa weyaan dhibta jaadkaasi leeyahay waad garan karaysay balaaya sideddee waa meesha diyaarad laga xidhay xadkii etoobiya u jirta inta lix boqol oo kilomitr ayaa saaka labada wasaaradba ay faaleynayeen in jaadkii waa la xeel layidhi haddana tegey innaga maxaad u maraynaysaa markaa culayska nagu haya dee wasiirka idin sheegay wadda weynaan inaan dareentaan culayska meeshaa jira ee aan jacayl loo qaba aynu jirin haddii maan dadkeenu iska daynayna dee waxaan ku filaan lahayd maanta inaan go-aan kaa qaadano haddii maanta xanuunkan in la arko inuu alla kama dhiga hadduu faafis beri yimaado in qof kastao inaga mid iska daayo dee hadduu qof kasta inaga mid iska daayo dee sidaas markaa haween ilan binaadanku waa suuq ma ku socdaa haddii cid ibisataba la waayada lasoo beri lasoo diri maayo dee haddaan caafimaadkeena ka door bidno inuu bakhayra afarta saacado shan saacada aynu cunayno haddaan ka door bidno oon automatic nana warmaanta xanuunkaas beri alla kama dhiga haddii waddanka yimaado faafis lagu arko go-aankeenna waan qaadanay shacabka reer soomaaliya aan qaataa buu yug joogsanaya hadde laakiinse awood iyo dagaal ku joojinaayay wax kama taraya laakiinse nin walba go-aanka shaksigu qaato iyo ummadda reer soomaaliland qaato iyay noqonaysaa insha allah waxay noqona ilaahay nooma keeno waxaan rajeynaynaa inuu sida ay naga maratay ilahay safar hadduu inoo yimaado ilahay safar nooga dhigaan waxaan ku ducaysaynaa guud ahaan daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ay ka daawataa tvga shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan karta baraha bulshadan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle.